madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Holland oo ay hoggaaminayso safaaradda Holland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Xubnaha wafdigani oo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda iskaashiga caalamiga ah, safaaradda Holland ay ku leedahay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi, bangiga horumarinta dalkaasi Holland, macadka cilmi baarista dhaqaalaha dalkaasi iyo hay'ado kale oo muhiim ah, waxaanu safarka wafdiga la xiriiray inay wax ka ogaadaan horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaadhay iyo sidii ay taageero buuxda uga geysan lahaayeen arrimaha bulshada, shaqo abuurka dhalinyarada, iyo gacansiinta arrimaha sharciga iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa goobjoog u ahaan doonaan xafiis lagu magacaabo Holland House oo laga furi doono caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, kaasi oo ay yeelan doonaan jaaliyadda Soomaaliland ee dalkaasi Holland. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici ayaa uga warbixiyay wafdiga xaaladda guud ee dalka, ayaa ku dheeraaday horumarinta Soomaaliland ay gaadhay 82-kii sano ee ugu dambeeyay, isagoo u xaqiijiyay wafdiga inay Soomaaliland diyaar u tahay inay soo dhaweyso cid kasta oo maalgashi caalamiya rabta inay dalkani gashato. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku uga mahadnaqay mas-uuliyiintaasi ka socda dalka Holland safarka ay Soomaaliland ku yimaadeen. Kulankaasi waxaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ku wehelinayay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland, Xamse Jaamac Xuseen Xamsawow, Star TV, Hargeysa.